nidaamkii hore ee guurka loo maray jiray iyo kan hadda taagan maxay ku kala duwan yihiin nidaamkii hore adeer markii aan soo qaadano waa taariikh lama ilaabana shukaansigii hore iyo kan hadda farqi noocee ah ayaa u dhaxeeya shukaansigii baadiyaha waxaa la dhihi jiray dhadayis wax la yidhaahdo dhadayis waa dhuumaala la yidhaahdo dhaafan waa dhiriici dhiriici waa laga wada waa ceeb gabadha haddii la gurigeeyo maxaa loogu yeeri jiray waxaa la yidhaahdaa boqoradda guriga waxaa loo saara madaxa ay dadku taashka yidhaahiin waa in guriga loo boqro guriga ayuu wakiil ka tahay waa warbixin dheer oo aan ku falanqayn doono dhaqankii hore ee guurka loo mari jiray inkastoo dhaqamada soomaalidu ay leedahay si aada u kala fogeyn haddana cidba gaar waxay leedahay dhaqan iyo hidde soo jireen ah gaardi xuseen barrow oo ah abwaan ku nool degmada jowhar in badanna way arag u leh dhaqankii hore iyo kan hadda socda gaandi qiyaastii da'diisu waa 56 jir waxa uuna aqoon dheer u leeyahay reer guraagii hore marka la doonayo in gabadha loo gabyo ama loo geeraaro inkastoo suugaanta soomaalidu iyo maasooyinka soomaalidu ay caan ku tahay aad u tiro badan yihiin ayaa haddana mid kasta magacyo gaar ayay leedahay waxaana loo kala yaqaanaa gabay guuro shirib jaandheer dhaanto kebebe beri iyo kuwo kaloo fara badan oo hadda aan soo koobi karin gaandi xuseen barrow waxaan ku kulannay goob lagu caweeyo oo ay isugu yimaadaan odayaal iyo dhallinyaro goobtaasi oo lagu caweeyo oo caweys ahaan u tegay ayaan kula kulmay kadibna waxa uu iiga sheekeeyey dhaqankii hore inkastoo sheekooyinka ay aada u fara badan yihiin ugu horeenna waxa uu ka warramayaa nidaamkii hore ee loo mari jiray marka la doonayo in gabadha la doonto bismillah nidaamkii hore markii aan soo qaadano waa taariikh lama ilaabaana waxaa ka mid a waxyaalahaas aan la ilaabi karin guurka qaybihiisa badan wixii odayaasha aan kala sheekaysanay inuu sheegi jireen wax macaan badanay ahaayeen laakiin waxa uu daba maray hadda wax la sheegi kara maaha gabartoo loogeed fadhiisto oo xaajadeeda la yidhaahdo adeer hebel oo maqan oon imaanin maalin socod meel loo socaayo maalin dhan la dhiibi maayo markuu yimaadana la yidhaahdo haddana iddo hadda ka hor soo kulisoon imaan iyadana ma jirto hadday yimaadiin in la yidhaahdo diriskii oon joogin haddana wax lama bixi karo hadday intaas dhacdo kabacdi wax la yidhaahdo waa qadhaacin taariikhda rasmiga ah oo ku qoran la yaqaano oo xoolo la keena ah oo uur la isugu yahay oo gabadhii ciddeedii iyo wiilkii ciddiis wada joogaan halkaasaa la marsii jiray gabadhaasu markii la gurigeeyo waxaa la yidhaahdaa boqoradda guriga waxaa loo saara madaxa ay dadku taashka yidhaahiin waa in guriga loo boqro guriga ayuu wakiil ka tahay ninka markaas qaraaca ee la dirira ee gabartii suxun yeela maxayna mudnay marsiiya khaladaa jira inkasta mahmaayo odayaashu ay sheegeen ay yidhaahdeen rati dacayaysan iyo naag dakhranba isoo daba kacaa laga waayo oo amarkay diiday rati haddii la dacayeeyo oo la jiido waa rati socod diiday naag dakhrana haddaad aragto isoo daba kacay diiday eragaasay sameeyeen wax khalada waaye ilaah nooga gargaaray waqtiga la joogo waxaa la sameyn jiray adeerow markii la doonanayo waxaa la yidhaahdaa nin gabarta raba oo gabarta jiraayo iyo nin koombira wax la yidhaahdo oo gabarta lasoo diyaariyo aa jiri jiray gabartaas maalin socodaa loo socaa waa loo tegaa waxaa la gelaa guriga ay joogto geedaha ku ag yaalla halkaasaa lagu gaadaa waxaa la yidhaah waxaa la yidhaahdo shukaansiga baadiyaha waxaa la dhihi jiray dhadayis wax la yidhaahdo dhadayis waa dhuumaala la yidhahdo dhaafan waa dhiriici dhiriici waa laga wada waa ceeb in gabartii ciddii odayaysa loo galo bannaankaa loo joogsan jiray markay bannaanka lagu gaado ee gabartii oo socota timaado oo geed dhinaca geeya ka rogsato aa sukada lagala hadli jiray iyadoo gabadhii sii jeeddo aa su-aalad la warsan jiray hadda wixii waa bedelmeen odeer waxaad arkee gabarta hadday masaafo tahay hal kilomitre ninka iyo ninka wada ay u dhexay jirtay hadda badarkay ka boobe baabuurkay la raace yaa masaafadaa tira anigay ku leedahay wixii la qari jiray waa sheegay dhibaatadaasaa hadda taagan bal markii gabadhii shukaansigii wixii aan soo dhammaysano aan soo wada hadalno
waxaan rabaa inaan waalidkii ka doonto bal qaab noocee ah loo mari jiray waxaa loo mari jiray waalidkaas gabadha marka laga rabo waxaa loo sameyn jiray in gabirta nin adeerkeeda ayaa laga soo wareego la yiraahdo waxaan rabaa gabirta hebel igaarkaygaanu rabaa ee adeerka iyo igaarka gabirta raba adeeryaashaas u sheekaystaan ee dibka dib jooga dadka ah oo habeenkii dibka jooga ku sheekaystaan adooga iyo gabirta ee dhalay gabirtaas waxay u baaqaan ay u sheegaan ay baarlaamahan u soo jeediyaan waxay leeyihiin shalay isxaan uu ii sameeyey igaarka hebel hebel maasha allah wax gaara ma lah asagoo tusaale ka dhigaya gabirtu inay igaarkaas ogaato hebel laakiin waa xun yahay oo war uu yidhi aan la yaabay in inankaas guurinaa laga wadaa dibka loogu kor baaqa la dhihi maayo hebel guurso loo sheegi maa waxaa la leeyahay hebel maanta oorte ugii dhaamiyey xooliyo uu ila shubay hooyada uu gargaaray beerta bugaan ka soo socna uu ii kaalmeeyey nin wanaagsan waay habartee odagaa isu sheegaa waa sheeka ka dhexaysa gibirtaa la maqashaya gibirtu mii murgeyr wuxuu qabaa in ninkaas ay raadiso halka xunna meeshay ku sheegaya inuu hebel oo kale maana lalii wax hadda waqtiga la jooga markaan dib u xasuusano garadkaagu guurdoon miya mase waa geeldoon aan la is dhihi jiray ninku cidda dow soo marteeyo ma geel maqan u raadaa mase guurdoon waayo gibiro cidda ka rabaa la dhihi jiro maa maayooyinka meelahaasaa laga geli jiray halkeenna wuxuu uga duwan yahay taariikhyaasha waxaa ka mid a ninka gibirta kaa guursada ama kaa raba xishood badan uu leeyahay ma goofaan kaaga jiraa mase gibiraan kaa qaba ha laysyira waa la isku qiimeeyaa goofka waa tacabka gibirtuna waa waxa ama la raba mugaas oo loo geed fadhiyo ama la guursadaba marka gibirtu dadka kaa raba qiimeynay leedaha mahmaayaa jirto dhahayso waxaa la yidhaha saddexha ergin haddaad ergaysana saddex ku erig waxaa la yidhi geel ha ergin haddaad ergaysana ninkaa dilkiisa daqarkiisa ku baxayso ku erig ari ha ergin haddaad ergaysana haddaad ergaysana ku erigaa la yidhi saddexdaa waxaa la yidhi saddexadu eriga kaa layici mayso kaaga dheeli mayso waxaa la loo ahaa ergin haddaad ergaysane ninkii gibirtaad u doonanto gabdhaaga yaqaano ku erig gibirtaanu rabaa marka waxaa laga yaabaa inuu xoolaha isku dhaqaaleeyo marka taasuna waa jirta waa mamaayaas waxay ka soo geliye dhaqanka gibirta ninka kaa raba iyo meesha loo maro inkastoo gaandi xuseen barrow dhaqamadii hore ee loo mari jiray guurka wax noogu iftiimiyey ayaa waxaa kala sheekaystay gabadha la masaafisto ama tuulooyinka fogfog lala aado gabadha laga soo kaxeeyo gurigooda si loo guursado laakiin hadda waxaan doonayaa inaan kala sheekaysto masaafooyinka iyo sida ay isu waafaqi jireen marka ay doonayaan inay saraacaan gabadha iyo wiilka maadaama shukaansigiiba uu aad u adag yahay marka masaafada la galo oo gabirta ay soo wataan waagaas waxaa la samayn jiray dhibyaalo badanaa la mari jiray gibirta iyo ninka la wada labada nin waa hor soco jireen gibirtu gadaal dheer ee ka soco jirtay cadab waa jiri jiray libaaxaa jiray iyo dhurwaay herta cadbooba dadka naftiisaa la huri jiro ninka gibirtaas wato kuma kalsoonay ninka saaxiibkiisa wuxuu dhihi jiray tallaabtiyaana boobin aan tartiib u socono gibirtu waa cisho ahe cadab waa dhexdeena ka soo bixi kara tartiibbaa loogu soco jiray waxaa jirta hadda koor mar gibir idoo la masaafeeyaa saas laysla socdo aa gibir caqliga baroobayaysa ninka watee ninka la socda ay u baaqday waxay tidhi markii kidi la socdo war cidaa waa ciday cidaa la joogaa ay tidhi markaasaa lay waa oonee bal aan biyo ka cabne awde na socdiya gadaalaan ka sheega ay tidhi waa la socday waxay tidhi markii kini la socday war waa rag ragaa jooga kii wata gibirta inayo uga kaa dafin aawa raggu hadhow baan sheegaa ha la socdo waa la socday waxay tidhi war waa cid aan joognaa waxay eeday markay sheegaysay gadaalaan ka soo sheegi doonaahe waa rag markay leedana tilmaana la socday eeday markii ugu dambaysay gabadhu waxay samaysay gudaha markii loo soo galay ee waxay tidhi war tilmaamkii aan sheegay yaa yaqiinay waxaan ka hadlaayay yaa sheegi kara labadi nin oo gibirta wadatay oo shiiqi markii loo tegay gibirta waxay sheegtay ninkii masaalooyinkii aan sheegay soo sheego aan maanta rabaa in halikaan laygaaga nikaaxiyo ninkii watay nin caaqila ma ahayne waa sheegi waaya cid markaad dhihaysa biyaan u rabnay rag mugaa leedanay ama uga kaa dafaan siri cid markaad dhihaysana waxaan isdhahna amaa ku leexa waxaasuu sheegay ninkii kalaa sheegay uu yidhi waa cid markay leedahay markaan arigii arkayna waayo arigu meel cid u dhow u joogaa waa rag markay dhihaysane
مركان جيل أرجعني أي كودو جيل رقم دهرا مركا عقل جاس كبير تلاها للرادي جرايو لدي جري كبير تلمان تاس مركا سمركو حيث رحال كان يوت والله شيء مر بحال كان كلوفا سير على جودرو ساسا جري جرت هل كاسا وها جري وقت يلا جو واحد بدنا بدل الناس كم فيرش وعلى لي ما يربطها كره بساس وبرامج كاتو كل سنة Gandhi waxa uu inoogu soo sheekeyay dhaqamada kala duwan ee reer guraaga uu leeyahay waxaan ka soo sheekeynay guurka iyo gabadha sida loo doonto iyo sida loo masaafesto marka taladu ay xumaato ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabeynaynaa dhaqamadii gaarka ah ay haweenku lahaayeen marka loo eego xishoodka iyo kala dambeynta hadal isba dhawaa wax la iska daba wada maahan xilliga hore waxaan leenahay xishood ajir xishood hadana xishood laan waa saanu sheegna gabadhu ninka ku guursaday waa daatir sheegi ma karin marka lagu masaafeeyay ka war daatir sheegi ma karin waxa soo dhan waxay ahayday wax dhibaato la yaa ku qaba dhibaato ahayd marka hadda soo waxa way waxay leedahay ninkayga iyo waxay ma dhaamo iyo tabar male iyo wax u gala malaha iyo hadda aan saragno waxyaalaha soo dhan marka xishoodku waa tigay kii la yaqiinay ma jiro dhaqanka hore loo noqdo daan dhahno dadka qaar waxay leeyihiin looma naqan karo biyo la'aanta jirtay rafaad ka jiray iyo qaajada jirtay dib looguma naqan horumarkaana la gaaray marka isbeddelkaas ka dib dhegaystayaal warbixintii aan uga hadlaynay dhaqanka reer guuraaga ah ayaa intaas jeclahay inaan ku soo akhmeero sanad kulan dambe anigoo idin jecel waa Xuseen Cali Geesi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.